ujro. Dawlad madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajana ay tahay dawlad waqtigeeda iyagoo haysta sanadkeedii labaad diyaarisay sharciga doorashada. Hal sabab uu mareegayay golaha xukuumadda labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dawlad goboleedyada kadibna nabooxay sanadka waxna halkaa lagu meelmay. Talasame tanaasul badane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay barasadanka boqolaal ee uu yahay madaxweyne kalsoonida haysiiya isagoo haysta aqlabiyada kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliya ayuu tallaabo qaadana inuu qaadayo halkan u sheegay markuu qaadona la soo noqonaya uu noo sheegay markhaati noo aan nahay weli naftaan ku jirto waa la sheegay oo aan jiray wixii aan u malaynay tan oo uu noo soo bandhigay guddoomkeennana labada guddoomiye ee la qaateen aan hal subax ku soo waabariisanay midnimadeedana waa ku shaqaynteen cidooda ma laha subaxii guddoomiyema maalka waa joogantii guddoomiye maxamed muxsal imaajkaas weli waa yaalla awdadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen lagala soo tashaday dawlad goboleedyada xukuumad soo gudbisay madaxweynuhuna fagaaro ku saxay maanta aawa waxaa isku fuuqsaday 57-daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay iyadana waa maalinta lumay. Horaan halkan waxaan ugu irin ilaahay ka sakuna in magaala awooda maantana waa ku celinayaao ilaahay ka sakuno in magaala awooda lays ammaaninna maayo ciddada asadiyeed ciddada meelaha ay ka dhasho madowda waa wax yar annaga dad islaam aan nahay dadka oo I
أو الدلك عينية أو التعليق وهي اللي